anoo intaba ku dheeraanay waxaan jeclahay waqtiga kooban awgii bal saddexda riwaayadood ee ugu caansanaa ee kibirka beerta iyo 15-ka shubey iyo warbixinta maxaa xasuus ah ama murtida ay xambaarsanaayeen ay ahayd xasuusta ma ku reebtaa maskaxdaada oo waqtigii markaad xasuusato wixii ay gudbinaysay siday dadku kuula fahmeen ankaaga bilaabo riwaayada layiraa 15-kii shubey oo hadda riwaayada iyaga ugu caansan horta waxaan aad ugu mahadcelinaa saad sheegtay dowladda jabuuti oo filin aan igu duubtay oo maanta youtube iyo meel weynba laga fiirsanaayo dowladda jabuuti ay duubtay waan ku mahadsan yihiin 15-kii shubey waxay ka sheekeynaysaa khuraafaad wax la yidhaahdo annaga reer koofaraan nahay waxaan leenahay wax la leeyahay bisha 15-keeda laysma kursada maalin fiican ma aha wti fiican ma ah sida waayu gabadhan waxaa guursaday nin oo hooyadiisa halka wiil ay haysato oo rabta inuu degdeg wax ugu dhalo ilaa markiis dhalitaankana waxaawaaye dad nicyo way wax isdhalaan dadna xoog waa cislaanayaan gabadhii waa cislaanaysaa iyadoo dhali waysay cislaatay waxaa jirtay wiil gabar yartiisa oo gabar iidana u joogtay oo rabta gabadheeda soomaali sember dhaqaalahay raacdahay wiilka hooyadiis xoogoo dhaqaalay lahayd oo aabbiis ka tegay gabadheeday rabta inay gurigaas soo gasho marka islaantii oo cabaadeysay aragta oo leh arwaa kana ani gabartii ma dhalo haysi siban baan yeeli waa kana mii dhalo haysi geerka inasmi waxii dhan intii noolahaan rabi gabartii ma dhalo haysi markaasay amarrintii leedahay gabartaa manii dhaleeso anigaasoo faaleeyey maxaa dhacay waqti xunaa aroostay oo bisha 15-keeda aroostay kulligeed wax madii dhaleysa iska dheereeya wallaahi xaajada waa ogtahay leenaasa dadda wax dhalisa ma ah laakiin yarkayga aan arko ani gabartayga in rabcida ilmaha waa idin dhali lahayd laakiin haddan wax idin dhaliso hooyadii yarkii ay waxaysa waxay leedaa gabartaa mana anfaciso dhicisnaga waa dhowr sanaad idqabtiin dhakhtaryaal badanaan dhexgeyni nina ayga ka dhaqaaji iga dheeray ma dhasho idaan soo dhalaa qaalinay markaasaa u leeh hooyo dhoob maahin dhalooga iyo dhar samays dhagax oo dheedheer loo qoraayo dhamahay naagtayda dhulkeeda ka suugeysaaye soo dhalaaqna maxaad ii dheeya hooyo naagtayda waa jeclahay gabartiiyaa soo maqlaysa waa u imaanaysaa jilbihiisay qabsanaysaa horta iiday leedahay eedo hublaanta anigana ma hay adigana ma haysid asigana ma hay ilaah ahay eda ninkay waa jeclaa ma iskayna dhaafta markaasaa ilaah runtaada waaye dhaloow ilaah ahaaye ma kaste aniga dhaloowaan rabaa adin wax ma soo wadid ma kuu fadhiyaa yeelaya gabadhii markaasaa ida yarka jilbiisa qabsanaysaa shoobla ay leedaa wiilka shoobla lahay shoobleh hiribkayga haraggiisa aad tahay ma huraay hareer ahaada ee hadalkeeda yeel hooya waa ku dhashay aniga hunkaygay kuu habaari hooyadaada oo 9 bilood isugooda uurka kuugu soo siday intii madaxeeda kuu habaar laheyd walaalow jeceylkayna ma dhammaana iskay furay leedaa iyadoo ka xun oo qoynayso gabadhii waa bixinsaa gurigaa iska gelaysaa shoob waa ka fikiraa hooy waxay leedaa fikir ma rabo far duco far hawaana ay leedaa fartan duco ma far hawaan haa ama gabadhaan fur shoobna waxaa uleeya hooya maa bayna duc war habaar ah dhexdaan ku jiraata labada far oo dhexdoodaan ku jira mayaana dhehe maya makaa yeelaya fur gabarta calaa kulli xaal wixii la dooda la doodaba shoobla gabadhii waa furaa asoo habartii ka cabsanaayo oo halka wiibku ahaa oo madiga ahaa au gabadhii iska furaa gabadhaas markii baxda shoobla waxaa loo keenaa gabadhii habaryarta asoo ogoleen asanka laga gelina waa lagu meerinaa shumay waa bixisaa intay bixin waxaa rabi jiri shoobla hortiisa nin oo ilaah u naxariistay mathalo jiri xaaji ikarleeb asaa mathalo jiri ama cabdala nuurdiin markii dambe ninkiiya iyadoo waxay iska aadisaa kismaaya xaggeeda iyadoo socoto abar yarteeda u socoto aa ninkaan jidka ku arkaayo markaasa hay shumey miya misindhahayga waay hay shumey waay waay hay intana maxaa ku keenay hee kismaaya u socda abar yarteeda xaggeeda ee ninkaadiina aal waa ifuri alxamdu lilah aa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 
ahaaday geesigoo kale aad gacloontay ii gargaar maanta aad garoob noqotay guurkaada iiga geyn. Horta waa fikrahay leedahay isug
meel gaar ay u bixisa waxay leedahay wiilkaa beriyii horena waa diiday haddana inuu calaf igu leeya laga yaabay a nafteedana ma dhasha aadaysoo yiri kowdhe inuu iska guursado ilaahay wax iga siya inaa isdaawiya ma ii fiicno waa imana inaan guursado shumay baa soo bixisa wiilkay imana waxay leedahay waa kaa yeelay waay haddaan isguursanayna way a isguursana maxuumaa bisha meekhoy joogtaaha ileeda wey nabarki takoortiyaa ku taahid aso iyadoo bisha meekhoy joogtaa tigi anigaa ku tagaya asalaamu calaykum waalaykum asalaam aniga mala fiicna doctor axwaada fiicanya ilaahaaba ku keenay waxaa ku leeyahay bisha muslim maanta meekhoy joogtaa bishan iri shan iyo toban ay joogtaa maanta bes waayadaa gabartii wa carabaysa bes arkaalayaanena maxaada wax noo sheego shan iyo toban waa shareystay shooblaa shaashka iigu saaray shakley hooyadiisa wuxuu shaydaanka u sheegay shiid ay noqotay shumeen in mana kuu shubi mayso ee shan iyo tobankaa hortiisa shiikha horgeey dhalaaqdeeda u sheeg sidaasaa lagu shoori ay sheekadii ku dhammaatay anga shan iyo toban daba nikaaxiisa shakiyanka qabaaye sharaf badanow shakaada dibadow shaqaalaa bugaasaa aniga dhahaa ayaan ilaahay axad iyo isniin ma kale ijaaba roone abshirtooda hal waaye arbaca muddo u dambaysa iyo bisha shan iyo tobankeeda yaa les arosi ee behey ma ilaahino aadankaa caadaystay adigana aanay ii shaki uurkaada ka saaree akhalkiina dhista ee behey idinkiis idinkeena aan aheen waa iska owlaadaysiin insha allahu shan iyo tobankii shumay shan iyo tobankii shor haddaad sharaysantay shan iyo tobankii hore haddaad sharaysantay shan iyo tobankaa dab waa ku khayraysaa wiilka gabarta wiilka gabarta majin gashay majin baxyaa noqaysa insha allah isguursada adiga aakhir dan waa isguursaday wiilkii gabadhii riwaayaddii waxay ku dhammaanaysaa wiilkii oo hooyadiisa wiilkayga gabardaan furtan kala kuu dhalaysa tii loo guursaday wax waa dhali waysa gabadhii shumee oo wiilkii detoor ka guursadayne waa dhashay iyadoo uur laho ilaahay wiil siiyas ninkaa oogu tagaa wiilkii meesha kuwaalanaaha oo kubaba ah adiga riwaayaddii waxay ku dhammaanayay wiilkii oo wax la-aan noqday iyo gabadhii ma dhashadan iyo ilaahay khayr siiyo wax dhashay ay ku dhammaanaysaa marka waa khuraafaadkii macnaha sidee kibirka kibirka beerta kanfan saaray jacay murtidiis magacaas aad buu uduulay sugaanteeduna aad baa soomaali u taqaanaa laakiin ujeedada xulay adigay kugu dugan tahay qof walba suuda anagoo soo gabagabayay xulay kama wada gaari karno labadaasaan usocdaysa insha allah kibirkii beerta aniga si gaara iyo qusaysay beeralaydana waa qusaysay jaceelna waa ahayd oo siyaasad ku dheehan gacanka yiri dhulkii oo duur dheh ninkii dabcada iskale qodob la yidhaahda gacanka soo saaray annaga beeralayaal nahay geel ma leenihi sar oo jasuur xamar ma ku leenihi beeraan leenahay beertan xoogo intaa haddii dabcada inta kale duura iyo sanada kale waxaan rabaa haddii maanta inta badan iyo baxsanada kale inaan ku turkaan rabaa gacankii waxaa usoo saar meeshii duurne ninkii dabcada iskale xamaraa laga baxay meeshii badur axmed yaasiin maale axmeddey maale male baldoosaa la qaatay wurruf wurruf nin walba warkadaa u samaystay arsee waay aniga beertan beertii abkeydii ii dhaafay waaye beertii allaha dhaxalkayga waaye si waay maxaa dhacay maya mayma warkadan u haastaa marka aan tago qoryooley rabaayad aan geeyo afgooya aan tago walla aad beeraleydiyo dhan waa xabaaraa ka baxaay tanaa dhacday beerihii waa la xoog u ahaa beerihii waa la xoog ahaa warkadaa loo yimid beeri arti markaasaa fikirdan igu soo baxday oo beeraha la xooga adiga nafteeda aabbiyada beerta anaga shan wiil aan ahayn aabbahayga shantii wiil aniga xamaraan soo galay oo fankaan ay hobigay noqday mid dubaya iska aaday mid sacuudiga iska aaday asigii keligiisaa u dhaqday midna beerhubiya ka doonti dhoowaya ka aaday midaa u joogi bas beertii waa celi waay duuray ka dhaqanti qaar in yaraa usoo hirtay intii soo hirtay waa la tegi baldoosaa waa laga dabcado galay midaa warhad u samaystay waa dacwanaha dibina may ma jiro ninkaa warkada haastaa waa la mari waay marka kibirkii beertaa karfan saaray jaceylka waxay ka hadlaysay lama nin oo saaxiib ah ninna beeraley uu yahay ninna xamar uu ka tegay dadka aan sheegay uu yahay ninkaan wuxuu yidhi saaxiibow beertaan aniga isii waan dabcanayaa
أنت كبير كبير طرد ألف كل ماشي وحافري العالم عن كبودة ما لحظيني هر ورفع فين دكتور كسوة ماشي فني برس بس لا من هذا ولا بس ما لحظيني ورفع فين دوا يا هسا إيرباتي ونحن في رجلين لما دين المركا بيرتي نكام وعلى سارة وهي صحيح بس طبعا ليه كي حمر كتير بقى كي بير طلع أبدي منا إله مكيس هل كبرنا وكتاري ننكي أو حمر كتير هم بيرا وليه بس ننكي مركوب دينتو ننكي حمر جوج بيرتي ورخلا وسمي سنة أنا لا له ورخدي وسمي سنة مرخاتي وبين بيرا وسمي سنة بيرتي أسال وريجا هو يدي قبلنا شيء قبلنا إسقالة كليسة وبربارني قبل يبيك وحبرش اسم هذا وجامع هذا اسم العقل لكن يبيك على حولين وابيع شو اسم العقل بس واسو صاحي وين واسو بلما يسكو ساري بسو بلما مركة عبرتي وحي مغميسة من كان او احمد ياسين او اذا قاد بيرتان ساري ورخلا وسميسي اوغو ومتقيسة وحي احمد ياسين ميا بيرتين وابانا هنيا قبرتي وهي بربارتي ما كان أنا قال دوم أنا بيرتي وطبعا يصير بيرت أنا قال لا بيرت بيشان بيركوت على ملك بيرت بعض حاشا وغبا أنا قال إسكال بيرتي وبلاك يا جماعة ما هو بيرتي ما يحوج يسأله وأوكيه إلى دمشق إيه إنه من كي يبصار وأوكيه سوى ما بيرت أنا قال إسلامتي يو محلي يو نكي ماشي كثير رايا حتى وأوقع عن خلا إسلامتي دهرة وطلع نكي ما الله مش هتبنت الأدوية، بس هذا وحيد سعته وحاي إماراتي قبل دي ويركي سو عاشق إماراتي ويركي وحاي لنا قبل دي أنا كهدت دونيسي هو يدي يقدوني أبتدي هو يدي بلنا له وحبرش أنا سو نميسو نت الله مكادوت يكه وارو وبورس نسا أمسكوا جيم بلنا تاس هو يدي يقتك ويركي أبليس أو شينا أبهم أو إلى عدي يمرك بس أخيارا وضنا الديا وانتقى إنت مركيلة تبو إسلام تلعك أضو حوة يحيحة أي أدام بوس عنا ولي أي أصلي المحال العيوان هيك بنتا ناربا يا وربتا ويكي مركاسة لليه يالا واهي الماما لكن يالا مهي الماما يالا واهي الماما لا يالا أربحا فيالي ميا وقتا وحيد ياش أضوكي واسو بحا ويكي وإمانا وحوليه من الملك ليك أنا ما بصوم مرة من أيوف يعني أنا مرة يجي كوري قبل داس مدونة سوماليا كبدن قبل سومالي وين بحمد أنا بدأ دوني شيء لا إمام وأبوك بيننا ما يا أبا أنا قبل داس مدونة يركي وابا هذا كوريا وتجا أبرتي أو كل هذا يدوي أنا جم حاول فيها يدوي أنا جم حاتي ربطة تي أبيها إيراني مركز إيلينا قبل دي إيلينا روح لا يقام مك عيسى يروم لما يراهو هذا يرام يوم إذهب إسخيالو بده يوم تويد الحديد يوم بيقى كجر أوركي سلقصه ويفاي يدهب أسارتان إسلاحاي ما يام علي لاب إيكين تا يحاس إيا نبر جفن كايسيان عياسين كلا لقارين مركز أولي يدوي أني نيح ووينان أهي ويح إيا يربا كلا يخان يا حاسة إيو شيئين إيو يابا علينا يوم كمان تلا جوغو إنا يرتا هذا بورس دا يوم كذا إكينا يه يريده إيو خادم إيو دافو هيا عالم ما يأي لها أني قبل إيو مبورس نيس سريا قبل تيلو مدينة ننكي وابحا كدب إلهي هنك عفري أنيقا سابري بدان او دون تل راعا بربنا لمرا وعضل لمرا ها تريني برجاس السهرني كبرني هاي وحيلة بس وقدرنا سعودي قد أليس هاي وحيلة بلنت التلفون كل هذا شيء من سعودي جوجو إلى قدرته كبرني أنا صدرة هاي تري كبرنا زغورس بس ليش كبرني إذا أقولنا على درس سعودي قال ودنا نك أسوق كبرني هذا نايا وهو إمارة وحال على ليه عام كبرني هاي كبرني سعودي يا أنتي سعودي ما يأتي وين بس أنا وادري ما هوني دنيا وبربرك الرعاة أنت وعدل تيجي بدونتي واجل وأخلي بميسا إلهي أنا قاعد فيه بس
حمر وحال كينا نكي مهدي أي وادنتي نكي أيام لا أي وادنتي حمر لكينا نكي أيام لا أي وادنتي بس أسير مدمني وانوريا واسو نخنا قبرتي نكي واسو دير